وزارتك الهرجدة ترك هرتيد وحتروم معه وحش غير سنة معهن أنا كان هرك وحنا يا شغال كفنوني هو شغال إلى سوم يا وحيانا كاتي يعمله كان عشتها طاي كان حساب كوكو سياسي عبد الله حاجي محمود أو كم يدر دلني يرد السياسيين تا يقبل كجبيلي أيا وسيرك وسارة إسكارسين تا يتكنولوجيا دا سومال لان دكتور عبد الله شق عبد الله يوسف جبرير كرالي قليه هذا الوشيغي إن أيهايين كوة قفة كواسي أو شيغي إن أو براها بلشادة كو قري حقايا حريركا قبالادا يدقموينكا إحسبيغا وداني محمد عبد الله جامع بوخ سياسي عبد الله حاجي محمود أو تلفشنكا سي بيه كلها اللي مغالدة قبيلة أيا شيغي إن أرنكاسي أو كرالي قلينا يو وسيركا إسكارسينتا يو تقنولوجيه دا سومالي لانسيدو هذا الكوديغي برطاعان جواب قدرياب أرن مهلو براها بلشادة لحسودي wasiirka iskaarsinta iyo tiknoolajiyada dawladda wax laga sheegay lagu fadhiixinayo shaqadiisana wax laga sheegay ayaan doonayaa inaan maanta wasiirka raali gelin ka siiyo dr abdulla waxa la yarta arkaa wan ka raali gelinna gobol ahaan iyo ka gobole hanba ninka waxaan jiray sagee xubayaha xirka gobolada gobolka gibeel ee xisbigan wadani isagana waxaan leeyahay waxaan jirin in sagta maaha sirku dr oo nisqad isku filan wasaaradda kaliya maanta dhaqdhaqaaqaysa wasaaradda tiknoolajiyaduna cabdiwalle horteed lama aqoonba wasaaradda tiknoolajiyada dr horteed wax jiroo maahan wax shaqaysana maahan saa daraadeed waxaan ku leeyahay cambaarinta ma waqf cambaarina saarta waa inuu wax rasmi noqotaa waa inuu wax sax noqotaa bahal aan loo meeldayin dekada madaxda lain miyirtibiyo maaha oo la cambaarayo maaha ka gobol ahaan maon damqanaynaa ka gobol ahaan maon damqanaynaa kadka xeer ahaanad baxta damqanaynaa erwa wasiirka keliya maanta gobolka ee noo fadhiya gola dhinaca kale siyaasi cabdilaahi xaaji maxamuud ayaa sheegay in gobolka gebiley boqolkiiba boqol uu yahay gobol taageersan xisbiga kulmiye tii mudaharaadka ee xisbiyada mucaaradka xukuumadda u dhexeeyey ayuu soo qaatay xogayahan xidhiirka gobolada ee xisbiga wadani taana waxaan ka leeyahay wasiir cabdiweli uu aqoonsan yahay in gobolkiisu gobol yahay uu gobol jiro yahay oo gobol waliba shuruudii buuxi yahay maadaama gobolkii gabiley doorta waa tii laga rabeebayada mudaharaadkii tartan sibaa socdo gobolkiisa ninku eeg waa inuu rugtiisa ku dagaalamaa cabdiweli muu ogolayn in gobolkiisa dhaawac ka soo gaadhay iyo dhibaato dee sida gobolladii muxuu ahaa burcaa iyo ceer gaabiyo gabil hadday soo baxday oy maanta qof ku dhaawac ama qof ku dhinto ilaahoo naga yeelin bay nagama yeelin bay ilaahay ceeb bay noqon lahayd cabdiweli halkan wuu asiibay wuu ilaashaday gobolkiisi wax ka dhacay ma jiro dhalinyartayadii wuu turay oo uu heliyey oo dhibtii dhici lahayd ayuu ka qabtay kabilina waa la iska ogyaha wax isma xaakimka kabil waa kulmiye boqolkii waa boqol waa kulmiye mudaharaadka ka muuqan lahayd cidna qasban kuma joojiyeen haddii xitaa maanta wax mucaaridi jireen inaka harka waxaan leeyahay shaqada ku filan iyo shaqada ilaa sumya waxayaana ka dayacmine ganacsitaa tahay ganacsigaasisma gelayaan inaan arkaa ma xumin waan ku jecel nahay inaad siyaasiyiinta rada weliba gobolka kusoo biirsan doonaynaa laakiin dawladda dariiqeedu maasida dariiqeeda somar kriye nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gebiley